محاين كو غان كرنا عيدة كدن بيسي هادال كي ديف تلاهاي سلطان محمود قوليد وماني نمدي شلاي هايد ورباهين تمري محاي ستا هاي سببتا او اوغا تلاق وسطي مدح دقاميتك كالي اي بيلاها حبار شعلو او إساقا كيليجي سوق ابتشير صحافاتك وحي نوكالي او سيوين وفرقين دونا شخصيات دا سلطان محمود قوليد اي اركتي دي سوحا اي تهي عيدة كالي اي كو هاد لكارتا اركتي دا اه اي افكا بيلاها حبار شعلو اي اه سلطان عبدالله سلطان علي او اه سلطان كقود اي ديگان كاسي سياسيين تسيدة دقدقة او دونايه اني سومالي لان دورشة قبصونتو اياسي سيوينو تاقيري هذا الكيسة هسيه شايدين عكاليو حكسي هوركيستي سياسيين وكمدي هاي عبد الرشيد في الراع قواسي وواركي قفتان وكسميي سلطانكا كاني سلطانكا قودي بيلاها برشالو والبحيمتي اننا ايه نكو قدو بينينا سلطان محمود قوليد ايا كمي دها مدح لقاميد كي لقصو ديري شركي مقالة برعو وسو قبي قبوبي بيلوين تها برشالو kuwaasi oo fariimo kala duwan u siday deegaamada kale ee Soomaaliland oo qayb ka ah go'aankii ay dhawaan beeshaasi ku qaadatay magaalada Burco ee ahaa inay deegaamadeeda difaacato hase yeeshee Sultanka iyo waftigi la socday markii ay hargeysay yimaadeen ayaa madax dhaqameedkii kale uu ka xubsiibtay waxana uu qabtay shir jaraa'id oo aanay la ogeyn isaga oo dhamaan badaadifeeyay qodobadii shirkaasi ka soo baxay iyo hadalkii Sultanka guud Sultan Cabdullaahi Sultan Cali waxaan u sii qaawan weerar afka ugu qaaday xukuumadda talada haysa ee uu madaxweyne Muuse Bihi Cabdi hoggaamiyo isaga oo sheegay in ay isku dirayso beelaha Soomaaliland sida oo kalena ay ka dambeeyeen colaado sokeeyo laga heshiiyay kuwaasi oo ka dhacay gudaha Soomaaliland waxana uu suldaankani u muuqday mid xuqaaya nabarro waqti hore bixiday hase yeeshee waxa uu u door xulayay xukuumadda Soomaaliland ومعارضات حوغاني مركي اي ورباهين تحوغوغال دباقالكو سمايساي شخصيات دا سلطانكا كان ايود حيسي مدوين كي وقودن بيسي تاسيو سلككو هيسي مشاريع وديغان كي سلد دونا ييوانا سبب تكلفتي سلطانكا كاني انو قبطو هادال سياسة ديت كان ليفتا لها يسيوين كالدوانان تاه يسيدا اوك عليك عصانان تاوغادا ليي سومالي لانقو ديهيد شخصيات دا سلطانكا كان ايا مركي اي ورباهين تحوغوغال دباقالكو سمايساي وحا اي سوغاتي yuno hanin afkaaban oo aan si weyn siyaasada ugu milmin markii hore hase yeeshee waqtigan haadirka uu la jiro siyaasiyinta doonaya inay doorasho ka qabsoonto Soomaaliland iyadoo waqtigan haadirka qaranimadu difaac u baahan tahay Sultan Maxamuud Guuleed oo hadalkiisu uu kala aragtay duwanaan iyo saameyn weyn gudaha Soomaaliland ka dhaliyay ayay siyaasiyintu la kala safteen waxana ugu horeyntii badhin casaaray maxamuud xaashi abdi gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah oo wololeynaya in doorasho sida ugu dhaqsaha badan Soomaaliland uga qabsoonto sida oo kale deegaanka ay ka soo jeedaan isaga iyo siyaasiyiin kalena aanay wax dirir la gelin deegaamada ay wadwadaagta yihiin bariga Sool kuwaasi oo dhawaan dab suray magaalooyin sida oo kalena dad rayida intay duulaan ku soo qaadeen laay oo aan ahayn haba yaraatee waqtigan xaadirka ah wax doorasho lagu bedelan karo hase yeeshee siyaasiyiin badan ayaa u ololeynaysa in doorasho Soomaaliland ka qabsoonto oo aan la difaacin calanka tawxiidka iyo duulaanka ay huwanta ku soo qaatay waana siyaasad waqtigan xaadirka ah lagu soo dhex tuuray shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland si loogu kala qaybiyo iyadoo sidaa tahay Cabdirashiid Riyaraan ayaa isaguna gaashaanka u daruuray hadalka suldaanka waxana uu sheegay haba yaraatee in aanu ahayn mid dhinacna sax ka noqon kara una giftaan iyo meel ka dhac ku yahay hadalkii suldaanka guud ee beelaha habar jeero uu ku soo xiray shirki ay ku yeesheen magaalada Burco ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal heshay iyo dabagal ay sameysay ayaa waxa ay sheegayaan in ay soo dhabar taabteen suldaanka kan laba qodob oo uu ka koobad yahay doonistiisa oo ahayd mashaariic deegaamadiisa la geeyo taasi oo ay dowladda isku maandhaafeen iyo sida oo kale siyaasiyiinta doonaya in doorasho ka qabsoonto sida ugu degdega badan Soomaaliland oo iyaguna qayb ka ahaa shirkan jaraa'id ee hadalhaynta badan ka dhaliyay gudaha Soomaaliland inuu suldaankani qabto hase yeeshee ma noqon karo go'aankii beelaha habar jeero iyo sida oo kale kii deegaanka uu suldaanka u yahay midna maadaama oo salaadiyiinta iyo madax dhaqameedkii uu la socday uu ka xuubsiibtay oo isagu shir jaraa'id si gaar ah waxana ay weeraha dhiiftali ku koobnaan doonaan uu suldaan maxamuud guuleed oo kuma yeelan doonaan wax saameyn ah deegaanka uu afkiisa ku hadlayay